maalinnimadii shalay ayay ahayd markii cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aaga badan ay goosteen isla markaasina ay ku beereen maamul goboleedka Puntland. haddaba dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay goosashada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mar uu TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV hambari fayrka uu la dhex qaaday waxaana kamid ah hadaladoodii arintaas ciidanka badan ka goostay lama oran karo waa ciidan uu waxbayna goday dad iyo dal baa naga go'ay xukuumadna waxa looga baahan yahay dadaal iyo sidii wax uga qaban lahayd arinta waayo waxa weeyaan arinta badan in badan bay rafatay marar horena waxba ka goostay in kala waaba iska raacday sida awgeed madaxweynaha waxa looga baahan yahay inuu go'aan cad qaato haddii aan fikirkay ka dhiibto ciidankan Soomaaliland inta badan ka tirsana oo ah cududii Soomaaliland ee maanta goostay waa ayaan darro weyn maanta nagu timi waxaan filinay maanta Soomaaliland oo mida oo meel looga wada jeedo waxaan sugnay midhihii 27 sano ee Soomaaliland lagu naalooniyay maanta in midhaheeda la cuno waxaan sugnay maanta bari aarankeeda la cuniyay ubaxi la cuniyay aarankii baa haray in aaranka loo taliyo ayaan filinay waan ka xunaaysaa runtii ciidanka goostay waxa weeye waxaan oran lahaa ciidanka goostay rag cadaalad waay sida cawsha kale yaa ciidanka qaranka maalinba qayb goosanayso waan cambaareynayaa waxa aad lagu xumado way run ahaantii ciidanka qaranku waxa weeyaan hay'ad muhiimsan ee dhismaha qaranka waxaynu ogsoonahay in imaka muddooyinkii u dambeeyay ay noqdeen tusbax furtay oo maalin walba nin taliyaha iyo taliyaal iyo ciidamada ay wataan ay goosanayaan waa waxa aad lagu xumado waxa weeyaan cadaalad darro tirsanayaan Soomaalida xukuumadda rag cadaalad waa sida cawsha kale waxaan ugu baaqayaa in bixi waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto cadaalad darrada iyo dulmiga dalka iyo dadka ka jira ee ragaadiyay oo uu hoos u eego waxa ciidamada qaranku tabanayaan shalay waxaynu arkaynay badan iyo bariga sanaag ciidamadii soostayskaale hal bay inooga dareereen in bixina gaasi kabriid buu sitaa loo sheego hadduu wadanka rajo ka damcay haysta jiyo iska dhigo qorigan dab luu sito haddaanu ka damcina hawad oo la wareego gaasi kabriidka ciidamadu iyadoo kala dareerun baynu arki maalin walba goosan baa baxay baran baa baxday yufla baxay tii kale ku xigtaa baxay waxaan ku suganahay gobolka Togdheer maanta waxaa laga hadlayaa ciidan goostay iyo guutooyin ciidan oo goostay waaba sahlayeen haddii ciidanku goosanaan wax isla shicibkaaba goosanaya shicibkan meesha magaalada wadanka ku nool baaba goosanaya nafla caariga goosanaya waayo waad arkaysaan qof iskama tago ee wuxuu ku tagaa la tusay guutada taalla gabilay iyo taarabsiya taalliyada badanta la isku saamina maaha isku dhaqaalana maaha isku waxna maaha marka anu shicibka aan leeyahay war shicibka goostade ila wada aragtaan ciidamadii iyo kuwii mushaarka qaadanayay idinkuna goosta maaha markii horeysay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay goostaan kuna biiraan maamul goboleedka Puntland balse baryahan u dambeysay waxay soo tarayay goosashada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taliyay intay xukuumadan haatan talada dalka haysa uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka la wareegtay waa Maxamed Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Wardi TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV Burco.